gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salaban Maxamuud Aadan oo maanta shir gudoominayay shir gudoonka golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka hadlay colaadada ka dhaxteegan dawladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigreega Itoobiya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay oo dagaal xoogan ku dhex marayay dawladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka dawlad deegaanka Tigreega taas oo guud ahaan saameysay xaaladda Itoobiya gaar ahaan ismaamulka iyo sidoo kale dawladda dhexe oo dagaal xoogan oo ay dad badan ku barakaceen gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salaban Maxamuud Aadan ayaa arintaasii dusha u saaray in ay Masar faragelinayso dagaalka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo sidoo kale dalka Itoobiya Itoobiya colaad xun baa ka socota colaad xun baa ka socota waxaynu qaban karnaa way yar tahay iyo duca laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo innagana aafadooda inaga badbaadiyo arrintaas meel xun bay maraysaa wuu baahiyey dowladdii dhexe way baahisay kuwa kalena waana hubaysan yihiin iska yaraadeen waa deeha hubaysan yihiin waana urursan yihiin dhaaw xoog la geysanaya Ilaahay inaga qabuuto Ilaahay inaga qabuuto iyagana ha kala badbaadso mooyi dee mandaqadoodhan way saameynaysaa hadda Masar baaba soo gutanaysaa leylooyo wax dabada ka wada garan mayno Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanayso dhaamkii baaba u dhaaranaya baa laygu yidhi marka dee wax keenaba anugu looma muuqato ilaa Ilaahay halkooda ku badbaadiyay iyagana laakiin inay tab holcaya saliid ku biiriyaan meesha mueka Axmed Khaalid Farax Telefishinka Real Hargeysa.